waxaa siyaasad ahaan sii kala fogaanaya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble. khilaafka waxa uu ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo ah gacanta midig ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. xilka qaadistaasi uu sameeyey ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble wixii ka dambeeyey waxaa cirka isku shareereen khilaafka u dhexeeya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo rooble. waxaa arrintaasi ay sababtay in warqad kasta oo ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka soo daba saaro madaxweyne farmaajo warqad kale oo liddi ku ah. taasi waxa ay keentay in shaqaalihii dowladda u shaqaynayay iyo mas-uuliyiintii kale iyo saraakiishii ciidamada ay garan waayaan cidda ay hoos tagayaan iyo cidda ay la shaqaynayaan. haddii ra-iisul wasaaruhu uu amar bixiyo, waxaa soo baxaya amar kale oo liddi ku ah oo ka soo baxaya dhinaca madaxweynaha. haddii madaxweynuhu amar uu soo saarana, waxaa soo baxaya amar kale oo ka imaanaya dhinaca ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. taasi waxaa jahawareer ay ku abuurtay nidaamkii lagu shaqaynayay iyo dowladnimadiiba. dad badan waxa ay garan la'yihiin dhinaca ay tahay in ay la shaqeeyaan. su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay, yaa guulaysan doona ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo? ra-iisul wasaare rooble waxaa garbaha kaga jira mas-uuliyiin u badan dhinaca mucaaradka, kuwaasi oo doonaya in farmaajo iyo rooble ay sii kala fogaadaan si halkaasi ay uga helaan jaanis ay cadaadis ku saari karaan madaxweyne farmaajo si uusan mar kale ugu soo laaban xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. dhinaca madaxweyne farmaajo waxa ay dadaal weyn ugu jira sidii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble aysan ugu hirgeli lahayn tallaabooyinka uu doonayo in uu ku beddelo saraakiisha amniga iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee uu doonayo inuu xilka ka qaado. waxaa la filayaa in xilka qaadista uu sameynayo rooble ay isla sii tali doonto oo uu xilka ka qaadi doono mas-uuliyiin kale oo hor leh oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada sida saadaasho ay tahay. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa garab ka taagan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa garab taagan mas-uuliyiin u badan saraakiil ciidan iyo weliba taliyihii xilka laga qaaday ee Fahad Yaasiin oo ah nin siyaasadda Soomaaliya galaangal aad u xoogan ku leh, saameyn weynna ku yeelan kara isbedelada siyaasadeed ee dalka ka dhacaya. haddii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka guulaystaan ra-iisul wasaare rooble, waxaa taasi ay shiiqin doontaa awoodda ay doonayaan in mucaaradku ay la wareegaan, waxaana ay muujin doontaa in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo mar kale uu soo noqon karo. balse haddii rooble uu ku guulaysto xilka qaadista uu ku sameynayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda iyo saraakiisha ciidamada, waxaa taasi ay sababi doontaa in uusan kursiga madaxtinimada ee dalka Soomaaliya uusan ku soo noqon madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo.